kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah masar oo diyaarado military iyo saraakiil ciidan kasoo dejisay garoonka diyaaradaha muqdisho saddex milyan oo laga waayay qhasnada dowladda hanti dhowraha qaranka oo banaanka keenay boobka dhaqaalaha ee dambul jadiid iyo puntland oo mogefe ku tilmaamtay madaxweyne xasan sheekh qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran ayna ku horreyne masar ayaa saraakiil ciidan iyo diyaarado milataria ka soo dejisay gudaha magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xilli mar kale ay u muuqato in ay toos u dhaqangalayso heshiiskii ay horwadagaleen dowladaha soomaaliya iyo masar diyaarado militari oo ay leedahay masar ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha aadan cabdulle cismaan ee gudaha magaalada muqdisho laba diyaaradood oo kuwa militariga ah ayna leeyihiin ciidamada masar ayaa waxa ay yimaadeen muqdisho xiliay u korgalayaan bilaabida howlgalkooda militari ee soomaaliya iyo halka fariisinka rasmiga ay ka dhiganayaan macadda sababta ay u yimaadeen iyo waxa ay sidaan balse waxaa loo malaynayaa in ay qeyb ka tahay fulinta heshiiskii difaacee labada waddan ee masar iyo soomaaliya hore u dhex maray wararka qaar ee ka soo baxaya diyaaradahan ayaa sheegaya in ay sidaan ciidamo militari kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka ee laga bilaabayo soomaaliya waxaana la sheegay in qubaro milatari iyo saraakiil ciidan ay isugu jiraan kuwaasoo kormeer iyo indhaindhayn ku sameynaya goobaha ay ka degayaan dalka iyo halka uu ka bilaaban doono howlgalka milatary ee masar ka hirgelinayso gudaha dalkan soomaaliya madaxweyne xasan <muchas> sheekh maxamuud iyo dowladdiisa ayaa horay heshiis milatari ula galay dowladda masar kaasoo awood u siinaya in ay howlgallo ee ka fuliyaan gudaha dalkan qaybnay ka ahaadaan howlgalka cusub ee beddeli doona admis toban kun oo ka mid ah askarta masar ayaa la geynayaa koonfurta ee soomaaliya si gaara koonfur galbeed hirshabeelle iyo galmudug iyadoo shan kun ay ka mid noqonayaan ciidamada eusom halka shan kun ay ahaanayaan kuwa madax bannaan oo taageeraya dowlada federaalka soomaaliya duulimaadyo military ayaa tegay muqdisho kuwaas oo keenay saaran military waana sii kordhi doonaan toddobaadkan diyaaradaha milatary ee imaanaya gudaha magaalada muqdisho waxayna keeneen garoonka agabyo military iyo saraakiil ciidan kuwaas oo ku sii jeeda dhanka gobolka hiiraan sida xogta military ee la helayo ay tilmaamayaan sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ka hadlin arrintan balse waxay u muuqataa dhaqangelinta iyo meelmarinta heshiiskii milatary ee labada waddan hore u dhexmaray arrintan waxa ay walaaciyo sidoo kale walwal weyn ku noqon doontaa etoobiya ooiyadoo danayneyso inay kasii mid ahaato howlgalka midooda afrika waxaana ciidamada masar yimid soomaaliya ay dirayaan fariin <imitation> ah <imitation> in <imitation> laga maarmay etoobiyaanka inay kasii howlgalaan gudaha dalka iyadoo la sheegay in dhanka koonfur galbeed aagga bakool e laga siin doono saldhig milatary ciidamada masar sidoo kale gedo iyo hiiraan ayay saldhiga milatary ka samaysan doonaan sida ilowareedya milatary ee haydhaanka wararka u xaqiijiyeen heshiiska difaac ee soomaaliya iyo masar waxaa dhawaan ka hadashay dowladda etoobiya iyadoo sheegtay in ay saameyn ku yeelan karto ciidamada cusub ee masaarida ay la keenaya soomaaliya amniga guud ee etoobiya iyo geeska afrikaba waxaana itoobiya afhaynu hadlay xilligaas si cad u sheegay in markast ay ku qasbanaan doonaan difaaca amnigooda iyo in xitaa ay gudaha usoo galaan xuduudaha soomaaliya xitaa haddii ay ka shakiyaan ciidamada masaarida ee soomaaliya kasii howlgeli doona dhinaca kalena saddex milyan ayaa laga waayay qasnada dowladda xilli hantidhowraha guud ee qaranka uu bannaanka keenay boobka dhaqaale ee damulojadiid ee ka wado gudaha dalkan soomaaliya waa fadeexad kale oo dhaqaale oo dul hoganeysa dowladda madaxweyne xasan iyadoo markii hore shaki weyn shacabka soomaaliyeed uu ka hayay lacagaha saa'idka hee shacabka laga aruurinayo haddana aan ku dhicin qasnad dowladda hantidhowraha guud ee qaranka axmed ciise guutaali oo shajaraa-ida ku qabtay muqdisho ayaa soo bandhigay warbixinta baarista ee laba kun saddex iy labaatan taas oo lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda soomaaliya hantidhowraha ayaa soo bandhigay natiijada shan baaris oo uu kasoo saaray siddeed warbixin oo fafaasan kuwaas oo lagu muujiyey qaladaadka maaliyadda ee jira si waafaqsan sharciyada xafiiska hantidhowrka guud iyo kan maaraynta maaliyadda guud xafiiska hantidhowrka guud waxa uu la wadaagayaa dadweynaha natiijada shan baaris oo uu sameeyey kana soo saaray siddeed warbixin ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ee hantidhowraha qaranka baaristan ayaa lagu ogaaday malaayiin doolar oo laga waayay qasnada dowladda islamarkaana aan lagu soo shubin baanka dhexe ee dowladda federaalk sida uu shaaciya hanti dhowraha waxaa ka mid a meelaha la tilmaamay saddex safaaradood qunsuliyad guud iyo laba hay-adood kuwaas oo uu hantidhowrku sheegay inay isticmaaleen lacagihii ay qabteen ka hor inta lagu shubin qasnada dowlada dhexe ee federaalk soomaaliya daqli ay qabteen saddex safaaradood qunsuliyad guud iyo laba hay-adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor intaaan lagu shubin qasnada dawladda dhexe sidoo kalena aanna lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyey xafiiska xisaabyaha guud ayaa lagu yidhi war ka soo baxayn tadhulaha guud ee qaranka axmed ciise guutaale ayaa sidoo kale soo bandhigay lacagaha ku maqan safaaradaha saddexda ah wuxuuna sheegay in ay qabteen kudhowaad saddex milyan oo doolar taas oo aysan ku shubin qasnada dowladda dhexe sidoo kalena aysan soo gudbin xisaab xirkii ee laga rabay safaaradaha iyo qunsuliyadda la baaray ayaa uur uruuriyey dakhli dhan laba milyan toddoba boqol iyo sagaashan kun oo dollar safaaradahan ayaa soo gudbin wax xisaab xir sannadla ah ayuu yidhi gutaale oo arrimahan ka hadlayey tani mar kale waxa ay noqonaysaa fadeexad dhaqaale oo weyn oo dul hoganaysa dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo iyadoo dhowr jeer oo kala duwan si cad u sheegtay in lacagaha ee canshuuraha ah aymaarayn doonto balse markan dakhliga dadka laga aruuriyo wuxuu muujinayaa in jeeb gaara ay ku dhacdo marba haddiiba qasana dowladda laga laayahay saddex milyan oo doolar taas oo xafiiskan tidhooraha lagu eedeynayo in si dhaba uusan u baarin xisaabaadka iyo xafiisyada dowladda dhexdeeda si gaara gudaha dalka marka laga reebo safaaradaha iyo qunsulidaha markan eedaha culus la saarayo waana midda ay muujinayaan shakiga shacabka soomaaliyeed ugu dambayntiina ah puntland ayaa hadal adag oo magafaa ku sheegtay madaxweyne xasan iyo dowladiisa maamulka puntland ayaa shaaciyay inuu magefe u aqoonsaday madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wasiirka orafinta ee puntland maxamuud dareer ayaa ku dhawaaqay arrintan isagoo madaxweyne xasan sheekh ku eedeeyey inuu xanibay dhammaan mashaariicdii laga fulin lahaa deegaanada maamulka inkastoo dowladda dhexe ay horay ugu eedeysay dani inuu hortaagan yahay arrintan wasiirka wareysiinayay ee daljir ayaa madaxweyne xasan u adeegsaday magaca magefe oo sida caadigaah loo yaqaano shakhsiyaad qoylaysataa kuwaasoo lacago madax furashada ka qaata dadka tahriibayaasha xasan sheekh maxamuud waa magefe waxa uu isbaaro u dhigtay dhammaan mashaariicdii horumarinta ee laga fulin lahaa puntland ayuu yihi wasiiru rafinta ee maamulkaasi wuxuu intaasu kusii daray waxa uu rabaa in haddii aanay isagu maamuleynin uu sidaasi ku xanhibo marka waa qof magefe ah oo isbaaro dhigta ayuu yidhi sidoo kale wuxuu madaxweyne xasan ku eedeeyey tastuur jebin iyo ku-tumashada sharcigii lagu soo doortay uuna ku howlan yahay baabi-inta nidaamka dawladnimada soomaaliya taasi oo uu sheegay inay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin maamulka puntland iyo dowladda dhexe ayaa muddo si toosa u wada shaqayn iyada oo uu si weynna u saameeyey khilaafka labada nin ee u sarreysa dalka iyo puntlandba ee xasan iyo sicidani kuwaas oo isaseegay tan iyo markii uu xasan magacaabay raisal wasaaraha iminka hogaamiye xukuumadda xamse cabdi barre hadalkan adag ee kasoo yeeray wasiirka afaynta ee puntland wuxuu muujinayaa in sicii dani uusan markan marada ceshanaynin waxwalbana uu soo farayo wasiirkiisa warfafaynta ou ka dhex hadlayo waxaana lagu eedeeyey sicii dani in uusan ahayn nin wax badan ay kudhex jiraan marka loo fiiriyo sida uu u hogaaminayo maamul qaangaara haddana ay u hadlayaan wasiiradiisa waxaana laga dalbaday sicii dani iyo maamulkiisa inay hoos u dhigaan ereyada xanafta leh ee dhaawici kara madaxweynaha taasoo haddii deni xilka madaxtinimada uu ku guuleyso akunaisagoo qudhiisa lagu dhihi doono ereyada maanta uu adeegsanayo kuwa ka daran saaxib ayaallo waanagainta wararkii ugu dambeeyey xaalada wadanka nabadgelyo